si ina abiib bal bal isugu siduu wuxuu arkaa ila qofka bini'aadmiga dareen baa ku jira qof kasto ilaahay abuura dareen buu ka abuuraa iminka marka lagu dhaho tusaale ahaan siciidani baa caawa la xidhaya dowladda soomaaliya xidhaysa hadii caawa lagu dhaho isagoo madaxweyne maamul goboleed haddana ah oo khiyaamo qaran buu soomaaliya ka galay waa tusaale qof bini'aadmiga tahay shaki baa ku galay maxaa ka dambeeya ma sax baa ma khalad baa angalis baad ka eeg ilan qofta miir laato dareen laatay anu ninkan dareenkiisa iyo maskaxdiisan weydiiyey dareenkaaga maskaxdaadana waxaa iiga soo baxay ani maxaa iiga gadhiisha iiga kasoo baxday erey ah saasoo kalunbad igu tiri maxaa aniga iiga gadhiisha tiri iidir hadduu guulaystana I don't give a shit haddii laga eryana I don't give a shit iminkana waxaa tiri isku xusbi mamanihiin badaadminis you are kalina mustafa waxaa tahay muuse muusehii yaraabaati muusehii yaraa un baa tahay aayado iyo xadiisna waad waday ninka dembiga ku soo oogiya adigu isku fikir baa tihin adiga muuse biixiye maxamed kahina isku fikir baa tihin aan baydi wey halkanna waxaad rabtay inaad ka hadasho muwaadinnimo qaraannimo dowladnimo iyo system daalisay baan kaa diiday markaan taa kaalo doodayna anad particular ii qabsato waxaad igu tiri faahay ninku kaa yar yahay faahay adigu waxaa samee faahay adigu halkaa tag waa haddaan dee anigu liider sheegtay igu dhe haddaan ku dhaha anu liider baan ahay oo hogaamiyaan ahay oo cid baan maamulaa oo su-aashaas way qaban kartaa anigu shaqsi baan ahay saada soo gala tiktoka waan hadlaa aadna waad hadashaa afkaar baan difaacaa aadna afkaar baa difaacdaa adu afkaarta somalilandarnimada difaacdaa aniguna afkaarta awdalistiidnimadan difaacaa haddii labada dhinac loo kala dhigana adu fikirkaysa ka difaacdaa ee somalilanta aniguna fikirka gedabuursiga awdalisteed baan difaacaa adar baashan waa la isku fahmay xisaabtan way qoran tahay anaa ka brofesora brother tan anaa uga cilmi badan nin waliba xitaa ka phd-da soo qaatay kanti dibedis waayo waa wax fakti soocad un baan ka hadalnaa been kuma dardarno cidmi kuma xadgudubno xitaa xuquuqaha dadka kama qaadno meel aan xuquuqda qofka kaga qaadnaa ma jirto xitaa anu dadka aaminsan baan ahay somalilan inuu gedabuursigu aamino waa ku khalad sabab wasiirka arrimaha guduhu waa nin isaaqa ku-xigeenkuna waa nin isaaqa wasiirka arrimaha guduhuna waa madaxweynaha hoose ee dalka waayo wasaaradda dhan ee arrimaha guduhu waxay mas-uul ka tahay mataqaanaa dalka amnigeedo dhan bay ka mas-uultahay wasaaradda arrimaha guduhu waa very sensitive position ninka haysta waa nin isaaqa ninka ku xigaana waa nin isaaqa agaasimuhu waa nin isaaqa xitaa waxaad noo maleegtaan ma naqaana caawa haddaad xitaa sun noo soo diraysaan even we don't understand you guys inima naqaano we don't have any information kama haynaba waxyaalaha somalilandarnimada anu dadka ku tusay inay khatar tahay very dangerous sensitive way somalilanta waa khatar sabab qabiil baa tahay ana qabiil baan ahay qabiil qabiil ma aamini karo haddaanan waxla isla wada haddaanan wax saa gacmaha ugu wada haysan wasiirka arrimaha guduhu markuu yahay reerkiini ee ku-xigeenkiini reerkiini wasiirka arrimaha guduhu haw siban ku aamini karnaba wasaaradda arrimaha gudaha waxay soo wada nobody nooga sheeg xitaa ma hubno amniga dalka xitaa cid noo soo gudbin karta ummad ahaan ma jirto xaq baanu leenahay inaan wax ka ogaadno amniga ummaddan iyo dalkan iyo ilan waddanku maaha maaha ilan federaal hadday maanta somalilandu federaal ahaan lahayd haa ana amnigayna hoose haysan lahay waddanku waa decentralized somalilandu waxay ku shaqaysaa wax la dhaho decentralized government wey somalilandu barasaa baa gobolka u jooga madaxweynaha inta haa waa saas way u shaqaysaa laakiin saanu golaha deegaankayga hoose iyo degmooyinka unbaan leh golaha degmooyinka maayarka magaalada buuro maanta ayaa maamula oo taqaana maxamed kahin baa maamula sharcigu saasuu qoraya maayarka magaalada buuro maanta waxaa maamula maxamed kahin barasaabka gobolka awdal amniga iyo riboodka madaxweyne ku-xigeenku u xusiya wasiirka arrimaha guduhu siinaya wasiirka arrimaha guduhuna wuxuu gudbinaya madaxweyne marka anigu maba hayaba xogba adaa fadhiya kii sirdoonka warba uma haya waxa ka socda wasaaradda maaliyadda adaa fadhiya oo wasiirkii ku-xigeenkuna waa adiga maba aqaanaba dhaqaalaha gobolka awda laga ururiyay intuu leegay bikoos waa adiga qarsay xitaa tirakoobkan waxaa lagu sheegay inta somalilanta dadka la rejister gareeye codaynaya lagu sheego maba hayaba anugu kama wa shaqaynaba meelaha sensitive-ka ee dowladnimada lagu ilaaliyo ee jiritaanka ummadaha lagu eego adaa haysta marka ninka sidaa u nool baa tahay anagana waxaadna rabtaa inaad naga dhaadhiciso ood nooga sheekaysa distuur nooga sheekaysa jamhuuriyad midda kale waxaa maanta ka dhacaya gobollada waqooyi oo dhan marka laga yimaado soomaali waxay tahay mataqaanaa beenaale markhaatigiisuu fogeeyaa niyo nin meesha aan joogin iyo nin dhinta uunbuu ka dhigaa waa mahmaada soomaalidu ay meesheeda saarteen iyada oo doorasho dalka loo dareeray oo ururadii somalilanta loo dareeray oo 13 urur jalwadkooga lasoo dejiyay in loo dareero
أي رير كمان الرير هاي ساقن تي بورتو كورين بوحد هن دور شو ما دعيس وان هاي عبد الرحمن عشر عود كيسا وان داري كرا دي لغا عدسدو إيسا قولو نين دور شاق من كرا إيا ميالا يكرد عكرتو توني مجرتو هدان دور شد مدحينا هلقلين بورتو نار رير ساري سيقونا هرقيس يسك فردي يسك قصدي رير كوغرا بور بور ساري إيسا قا عرنتو سدا تا اوضايا لو يدو اوضايا شينا نقرتك غلي قرتك غلي نحن نقطة سدا حنين نساقي هاتر تمان أحمد إسماعيل سمتر نوح لقولي متقانا متر تيمي كرتين أحمد إسماعيل سمتر نوو هدلي أحمد إسماعيل سوى تروح لي متغنى وحي لوجه الشيء وأحمد لقى مو يدين بوري أورو السياسات كيلا وأنا أحمد إسماعيل سوى تروح أحمد لي مو يدين بوري غير كيجي وحلا قد جي بوري وحلا قد شوك شوك سدى بوري نيو وأنا أرجع سيري وين مو نهين بس أحمد إسماعيل سوى تروح له غير كيجي وحلا قد شوك شوك سدى بوري وحلا قد سوق قاضي وروح على نشرين أن يور توكن أبا توح أنا قلعت لي سوى حلا دان سوى مالنا موارن تهاي مسوي فيو ده مرحبا وما حد يقول لي ماذا نوغا شاكاني سو وما حد يستور قد شاكاني سو وما حد يقول شوين كلاغا شاكاني كرا وما حد قران كلاغا شاكاني كرا وما حد قران كلاغا هدلاي ما انت مصبح متي كرا بو هدلي او قبل كتقدير كترسن متي كرا لاس عانو تريح متي كرا حدن متي كرا لاس قوري متي كرا متي كرا ديگان كارتي اردن بقول كيبا افرتن ايشان ديگاني در سومال لانت لو يقاني مصبح ما تي متي كر على سومال لانك كمان شقي وما حمر كان سومال اندر نمد ولا شيء سومال اندر نمد ما ينك بور ما لا برا سومال اندر نمد ما ينك بور ما لا وقصبا او لا برا كليا سومال اندر نمد ما ينك قبلك اودر جوغا لا توسا او لا دها وا قرن اي جمهوريه ميا استاذ ريل سومالن لكن سدخدينا ما كان سيستان اوديال با تريا انا كان شروعدا نو ايكتان ولي بشروعدا نو ايكتان او كو لخدنكي وإنديان كون واحد نويكتان واحد نويكتان كور كاد نويكتان اللي حذن كي هر هر إلى هر إقابات كا اللي حذن كي قطن كي تضواتن كي واحد نويكتان وداس داس واحد سواح معنا نسمين سماله وروح سواح معنا يسمين سماله واحد سوا سكبين وخيال بنيتي وانا كوشيلي انا كوشيلي ور يو كان سرو بركه انا هذا الموضوع انا هذا الموضوع كل كلوش في سوق بجبيني كل كلوش كل كلوش كل كلوش باكو سمينيا هذا الكايغا كلمه دا سومان كوشوك بجبيني سوماليلاند غوبل كا اودل awa ama habeen dambe ama saakun midna ku dhihi maayo laakiin mujtamaa gobolka awdal degan ee gedebuursi war Soomaaliland waxay ka istaageen stop this is enough weer kalmadda weyn ee faantaan wa enough gobolka awdal wuxuu u baahan yahay inuu isagu nibaad ka noqdo Soomaaliland maamul goboleedka awdal state-na laga sameeyo nimanka walaalaha iyo deegaanadiinaad ku ekaataan anaguna deegaanadeena ku ekaano Ciise Abdi Muuse Abdi lakum diinukum waliy diin hadaad nadaahaysaa Soomaaliland ma tahay Soomaaliland ma tahay Soomaaliland ma tahay anaguna dhimale Soomaali ma tahay Soomaaliya tuuman ku dhahayna anaga ma anaga na dhibaysaa horta wax heegan goosano wadamaysay Soomaa wadamaysay Soomaa waan ikadi UK year kadi horta waxa weeye فهي هرتا واد ما هتسنتهاي قف كناين الدرين كين سهدلو وفيدي دوني يو يتحدلو ووحي ونالكين أبل موت كي يرجل أبل موت كي يرجل ينا كهاتف وحوي نيو شعبي قبل كأوضل ما ها شعبي هرتا لغوشا هيو تيك توك اللغو حكومو اللغوشو حلق بصدو laas aanoodiyo buu hoodleeyo loogu soo hadal qabsado ma waa dad wax bartay waa dad nolosha iyagu jaangooya waa dad dadkoodi inamada yar yaraa shalayto maxamed abi buu soo baxay ee halka shucuurtooda muujinay aabayaashood baa dhisay Soomaaliland aabayaashood dareen inaan doonayo inuu dad tiktok ku hadla oo doonayo inuu magaraysaayo isagu نفس كودر يا مو أو مجتمع مسير كود أي سو المدينة قعدت كهيو دت كرير أو دل دت كيلها أيا إلى شنايا قبائل لذا إن أو دل يسل الدجن دل الصومال لان يجا إلى شنايا دت كي أقان تلاها دل كان صوم معمولي علماء ها بريجا موت كيجا قالنا موت كيجا قال قفك ها يو كي أدوك موت كيجا قالنا way joogan waxa jooga professoradii ba jooga wasiiradii dadkan dhisay ba jooga culimadii ba jooga kama kana aqli badnid
intay ku dhageystaan waxay taariikh lahaayeen ay ummadan ay soo mareen iyo dalka iyagu dhidibada oo aaseen intay halka iska dhigan adiga hadalkaaga intay qaataan oo ay yeelan sida dadka looga taliyo TikTok iyo Twitterka looga taliyo intay yeelan dalkooda ku ciyaari maayaan Soomaaliland dadka reer awdal ba dhisay qofka doonaya inuu madaxweyne noqdaana isaga kartidiisa la yimaada dadkana ikhtiyaar kana dad kale dabcan waa run wax ma khaldan way khaldan laakiin waa la saxid waa la saxaya in one of the day waa la saxid doona sida wax lagu saxaya qofka muwaadinka ee Soomaaliland u dhashay wuxuu soo maraa jiran jirooyin uu wax ku saxo isagoo shacabiga reer Soomaaliland aan kala qaybinaynin ninkaas halyeeya ninku laakiin haduu qofka dad u xiga intu caayo ama uu la dagaalamo uu yiraahdo dadka gobnimo sheeganaya ninkaasi geedka ma soo durduriyo hadaba waxaan leeyahay maanta dadka masalan doonaya inay gobolka awdal magacooda ku hadlaan waxa loo baahan yahay inay laba arimood sameeyaan hays muujiyaan oo ummada ham muuqdaan oo dadka hal arko faahiyo waxaan kooran la hal lagu arko oo qof intaad video iyo iska soo duubto hadhuumanin hal lagu arko dadka muwaadiniinta ee awdal iyo selal u dhashay dalka Soomaaliland iyaga ilaashada iyaga jecel dawladda iyaga doorta golaha wakiilada iyaga doorta madaxweynaha iyaga doorta iyagaana bedela waa balnago kaadinaade markay amaanka timaado dalka amaanka iyaga dadku dalka ilaashada ma waxa la caayaya madaxweynayaasha dalka soo maray xuquuqda gaarka ah ay u leeyahay waa maxay caawo dhin isaga hadlayo dhageysan waraamu isaga hadlayo waraamu nadra waska waxa xuquuqda gaarka ah uu halkan ku leeyahay xuquuqda leedahay adu waa leedahay waa maxay dooga soo dhex galeysa baahda luuqa ka soo bax bal adiga lagu maarka soo balisar qofka la marka hadlayo وفك اللغة كل شيء ما نجا مسافر ترى ما نجا وهذه صباح بنا صباح سوق تلقو مارك ده ما يقدر نركن ما تقول ما كل شيء بس عادوا بن قف كن دقيس سنة يعد مود يا ما بنا لغوار كي أحط أنا بلغوار كنا دقينا ده أنا كسوق بته طفو بدقى شيء كسي أيوة دي ينك سو ايديه ولا غردن خلبان محمد ابيب انا وحنا هي نتا غيرسن خلبان محمد ابيب وركي غنو عادي هي وانرت ان هذا روحه كو تاغيريا طريقه غير داليا غوري له تاغيريا انا مودي رجلا قلت لك وصل ما جرن قنيه هو هذا مود قال نادر يا ام سنه ودي كوبا خلبان محمد ابيب خيرك كلغي قبانايا ee qaban waayay arag kale reer Soomaaliland ay ognahay qaar dhiiqaysteen qaar ma garanaysa waxaynu ognahay ay sameeyeen ee xildhibaan maxamed abiib kaliyi bartilmaameedka ka dhigaya maxay tahay ragii waxaan ku jiraa inoo ogeyn maalintii laas caanood waxay ka sameeyeen ciidankii qaranka ragii waxaan ku jiraa oo keenay xildhibaanada kale isaa qeyd dhiiqaystay xeerka qaban waayay la leeyahay maanta xildhibaan maxamed abiib baa waxaan ku jiraa dacwad ugu soo oogaya maxay tahay Soomaaliland maanu walba in qayb ka mid ah la jaro oo waxaan ku wixii aakhirka cid gaar lagu soo koobay Soomaa
هدي عاد مقرر سو صارته قرر السيستم كدفاع ده مقرر صح واحد كورة برنامج قرر لا يدابه وطار وكل قد مواطنين حل بان محمد أبيب يقبل كاود رئيس تحرير والله إنه بيشيء معي حل بان محمد أبيب يقبل كاود رئيس تحرير قف بهلكم بسوا كوريا وكوريا سومالي لان سومالي لا سومالي ويسكحرين وان اغنى دبل باحو لكن اللي بان محمد عبيب شري الله بعتك بيش وصعونا يا هو عمي يا سوي علينكرا يا قوهاينا يا ماشوي يا دفاعي حلقة بالكورستاك هنا عبتي اللي بان محمد عبيب ديغان كيسا اما قوبالك اوضل انا قولين اسا قبا قبانيو دستورك سومالي لان ان مقرنا اسا وحبتنا ايكاقم بقين حقوقيا يا واحد كوري ولبا قالك الله بضبة إمك اللي بعنا ده قبلك أوضل واحد صبت ذا واحد لكيني يا موشن قصدي حياته ما اللي بعنا وهي واحد بكم بدي كران واحد حتى عرقتك ما لها واحد بكم بدي بان كران مركز يل وهي لكرا سومال لأن مركا غروح بدن صدق حياته ما نين وهي وهذي بر أنت ورقت على كينو هذا يصير هذا ديد أنا ومديد كران هو اللي أغلبية بدنية هذي يصير حشر عيك لك كينا لكن إدي دناسة ده وحلو معمول أيه يقابك وحد عيان والله إنك يقوه ريد دي دنابنا إلها ساس نافع ميسو نتيجة كهني مينو أبغى عارف القصة إنك حتى معه على إنك الوثيقة يا ماشي بسوعلني إنت قيسو أرنت أوضل رير أوضل وأني ما رير سومال لنا سومال لانتي أي دستين أي نلا دستين سومال لانتن ما أنت معها سومال لانتن ما أنت سومال لان بيل قاروي ولما بيش أدحى تصارنا كوسو قادني حلد بان حمد أبي كسود دعويي كحكومة يا كحرية كهيستا كتشيل كحتى كويل علينا يا واحافظ وارير مركز سومال لان تورط رير أو دنا نستين ترى ما تهينا إنا دير ما هقري الله يتقناي سومال لان لو دلي هي سومال لان لو سمي خيرات كيدي يو واحد كوري ميسانية ديدة يوم مقرانا سامن سبكيت السياسة ايانو رير عوضر وضع لسانة بحاش يواب بايتاي امي كحل بان محمد عبيب كسود دعوية اي قريقان كقود اي حيري لاليها اي كحكومة اي محكمة اي مدحوينها اي اسكر قحيرا اي تي انتو بحافد وي محا مركاها دو محمد عبيب مانتا او حنيين صفورو دي قرب بكو تاقين ينا ده ها ما حصلت ما نطع بك دعوت انه والله لا ريا نوت قال وهي هي يو كي ما مقلسا ولال ها كو سو هورتا مسكين كينا قسو سات نينكي نيسا لو قريد وحل وعيسى موسى نينكا انا سو سات باينا مخو سطوره واني وانا قاعد ساق ما شوف فدي ما نينكا مو تقعد دونا هذا هو سو هذا يسوي بس ما نطع ما نبني واحد هذا المور قال واحد عشان نينكا هذا كسو هذا يسوي ولا مدري ولا يا دبلي ما هو عشان ما يقدر قدام المورك وات هل دون محقق ضد هذا إيوه نيك اللي يراه دبلي ما هو اللي بدني بطلع إذا كمان قاضو وعادي أسكتهين وحوي يو كي أرتا لما كان عشر بانو دقة أنا قلت سالي هو تام وعشر كانوا بيتصلوا هذا استراني السؤال هذا القاضي
oo reerkiisa dhirigelin lahaa oo muusa dhawn Soomaali ah nolo la tagay in laga qaado xilka uu istaahilaa madaxna dhulka loogu dhufto wallahi uu istaahilaa waxaan leeyahay qaabku sameeyay markuu meesha tago faratoonaantu soo yaray dadkii uu fariisiyay shan ila tagay bishana madaxa dhulka ugu dhufanaya wadanina wadanina isaga haduu dhaqdhaqaajay isaga wax ku waayaya muusa way ugu badisaabay in la sii meesha sii qasanto ninkan meeshu rabay dadkiisii inta leego isu soo baxay meeshu jeeyin laha oo la gorgortobi laha oo dabada xaska gelin laha bugaar ku dulboodbood Soomaaliland Soomaaliland Muusa down ka saarta hadaba shay ila tagmisa lagu balamiyay boqolka wuxuu ku leeyahay in xisbiyuhu wataa wallahi billahi tallahi kala bad waa laga soo horjeeda kala bad baarlamaanka Soomaaliya waa ka soo horjeeda dadka wareejisay madaxana dhulka loogu dhufanayo dadkiisiina calanka Soomaaliland buu ku gowracay gacadoonku ka faa'iideysan way kan hadheer leh waa wadani waxbuu iska sharaxaraya isaga laftiisan meel la joogo doorasho loo qabanayo kale isaga la isku hayaaba in doorasho u dhacayso iyo in kala suqur u hayn wuxuu rabaa Maxamed Abiy masiirkiisa ka taliyo qaysturaya ka kale nisare la yiraahdaan isaguna waa isbu soo riirkiisa waxba lama weydiiyo dadkan soo arursanaysa UK saasa marka waxa weeye Maxamed Abiy waa laga baqayay markii hore isagaa iskeena in la gowraco midaas soo qaatay waxa weeye halka waxa ku soo koobaya isma dhaanta meesha saaran ka ciisa muuse iyo ka jiraa markaas way tagen waxa yihiin iyo waxa ka baxo soo koob hadalka niman bay wada hadlayeen dadka dadkan siinay boqorka burco siida dhammaantiin aad baan salaamayaa aniga ugu horto meeshan baarlamanka aqlabiyadda baarlamanka isbahaysiba haysta isbahaysiga mucaaradka gacanta ku haysta laakiinse mid baa meeshan jirta xaafadan meesha way ku xididaysatay waxay soo dhijiso ama maxay ayday filinka iyagu wataan unbaa ka shaqeeya meeshan runta markaan isu sheegno iminka faratoon odayga la ilaayu matala cid allaaliya cid matala ma jirto waa ninkaan horka raacin yaanu ka kar weyne maxay ahayd warna dhaafiyo nooliyo oo reerkiisa u dira reerkiisa tago maxay ahayd ashuurna oo ma keenan Soomaaliland ka tago oo maamul bay sameysteen wuxuu noo dhex fadhiya waa qalad ayan lagu isticmaalaa naga nooliyo oo reerkiisa u dira baan ku karlaan waa kuwa ku haysta ee waliba warqada uu soo dhiibayeen nimankii maxay ahayd Soomaaliland taabacsanaa maxay ahayd Soomaaliland ka mid ka ahaa ee ashuurtooda ay ku naxnaaxeen Sacad Muuse ee ashuurta booramay ku nool yiin waa kuwa iryanaya maxay ahayd le xasaanadii baan ku qaadinaa xiq xayuun baan ku sameynaa taas waa taynaade farta ay qoraan ayaa meeshan ka shaqaysan nimankan Sacad Muuse leeyda ma dadka ayaa ma turture barashada degra ku soo boqro haye sheerkan maxay ahayd samaroon leeydaana ama gudbiirsiin nimankan Sacad Muuse waa dhowr iyo sagaashan kiiba isbareen oo maxay ahayd hilfaay u qaadeen oo maxay ahayd cagti miriyay oo maxay ahayd way isbareen way gumeeyeen oo dhaqaale ahaan bay u gumeysteen Samaroon oo maxay ahayd murqo ahaan baa loo gumeeyay oo ay gumeeyeen beesha Sacad Muuse si kasta way u dilin oo way maxay ahayd dhulka u jiideen marka inaadeero qolada gudbiirsi meel laala iyo meel u socota ma jirto iyo meel u jeeda in waa kuwa calanka maxay ahayd falastiiniga meelaha la bafli in waa kuwa maxay ahayd Soomaaliland taabacsan meel laala iyo meel loo raaca
مترتو نمكاسا مدها كايستا من كايرا هاد مدها بورن بين من كايرا نغوى تاجر سنة وست جرب تاجرين لك صور كيم كنغسو غارين من كان ميل كرابو تنشرى هايدي فلمان كرايا قرشيال كروتا ان عفدونا فرتي دون تي ميشن كقران وكوادين فرطون نهار هي ام هايدي ومانتنا معمولة اي نو استماليان صغير ريركي سبيتين marka ina adeer oo beesha samaroon meel laba uma socoto ha ku deelina kan iyagoo maxayday oo halka taagan yahay ayaa wallahi lagu horbireynayaa banka inta lagu horbireeyaan ay waxba sameyn karaan oo xilka ayuu lagu sameeyo oo maxayday xilka laga qaado waayo maxayday meel kasta iyagoon baa maxayday firta fara ka fiqfiqa oo daah dabadiis ka maamula waxna iyaga walaaqanaya marka waxaan leeyahay ninkan waa u wada joognaa waxba kama hirnaa kalfadhigaasi suwaynaa iyadoo xilka laga hayuubiyay ee tusaynaa oo maxayda awood loo adeegsaday baarlamaanka fasaxo aan codayn oo maxayda aan cod loo qaadin in ayaa loo oranaya maxayda waa xilka hayuubno jeelka la dhigaya oo la xukumaya waa inuu arki doonaa waan ka baxay UK saaliyo bal himarka oo ayo bal ku soo qaadale marka waxaan siinaya qofka samaran ugu qoranta king of ha en UK en hadaan tuubiga meesha ku isku socdo ee ninka walaalkayga inta saaxiibkiisa intii sidii baan ka maqnaa masajid aan iska yar galay laakiin intii horan dhageysanayay en wuxuu yiri meeshaan xisbiya ka shaqeeyo isbahaysiga ka jiro xisbiyada waxaan ognahay in oo uu barigi hore barigu cabdisaaq qalif la shaqeynayay wadani uu ahaa hadaftaana faratoon kulmi uu yahay marka asoo ka dhigaa inuu wadani majority ga uu haysto wadani waxa uu toola ninkan intay garab siiyaan uu soo baxay waxa waa been wadani meeshaas kama shaqeeyo xisbigana ugu badanna ma ahma majority ga uu yahay salaam waa ku salaam ah kala waxa ka qaadaysaa soo garatay ku salaam yahay soo hadii wadani meesha aqlibid uu ku leeyahay faratoon ma uu soo fadhiisteen waxay keenin lahaayeen nin ah ishe wadani ah nin kormiye muusan imaadeen xildhibaanada meeshaas joogana miyuu ama lacag bay qaataan laalinta waxay ku xisbiga dareenka ku jireen ama waqid waxay kormiye rabaan inay sameeyaan oo ay u sameeyaan marka ninkan xilka ma laga qaadaya ha ama maya anigu siday ila tahay waa isbedeli karaan laakiin anigu siday ila tahay waxaan qiyaasayaa in ninkan xilka laga qaadi doono maalinka khamiista ah sababta tahay odagaan hadda faratoon ah waa caag meel yaalo muuse bixi wuxuu yiraahdo ama uu sheego unbuu ku hadlayaa uu kii kalinaya samaroon reerkaas reer sharafi karaamo leh ma u heelin doonaan ninkoodaasoo mugu dagaalami doonaan sidii maalintiiood ugu soo banaan baxeen ma yeeli doonaan taas su-aal baa iga taagan far baa iga taagan arrintaasna waxay ka jawaabi karo reer oodan hadday u soo baxaan ninkaas ay u dagaalamaan ee dhahaan ninkan xilkaasi joogo oodal miyay rabaan mase soomaaliland inay ka siimid ahaadaanay rabaan taasna waxay muran ku dhalinaysaa horta rabidooda waxay rabaanba taas anagana waa ku wareersannahay oo garan kari meenno hadday dhahaan ninka xilka marka laga qaada dhahaan ninka xilkaas ee loogu qaada ee u dagaalamaan ee dagaal ridaan macnaha waxay ka dhigan tahay nimankaas inay soomaaliland rabaan inay ka mid ahaadaan sababtoo taha ninkan waxa xilka laga qaada waa soomaaliland laakiin hadday aamusaano ninkan xilka laga soo qaada soo kaxaystaan oo madaxweyne ka dhigtaan oo oodashooda ku duushistaan waxbay u goyn kartaa laakiin hadday dhahaan ninkan ha jooga meesha anigu waxaan aaminsanahaba dan waxay ugu jirtaa ree oodol ninkan in xilka laga qaado sababtoo tahay waxooday sii hagaajisan lahaayeen in la hoosaasiyana maha inkastoo dee kii meesha aad ku heysay oo nin sare u qorneyd oo kale inaan ku tufarabay laakiin dee waa si waad u ilaalinaysa u dhoordhooraysa anna ma jeclay dadka inaa halka ka dhex galo oo wax weydiiyo anagoo ahay ninkaas waa nin isu wareegsan waxaa la yaaba dadka ninkaa la murmo oo la doodo walaalama doodo dad waa la dhegeystay maya maya ma murmaaye golka aan ixtiraamayo waan ka aamusnahay laakiin su-aalo sax oo muhiim ah la rabay in la weydiiyo kale haddaan weydiin lahayna inaan kaasoo dhex galnay waxaasaan diidanayn iyo buuqbuuqaasaan diidanayn marka nimankan aaminsan in xisbiga mucaaradka ninkaa u hiilinayaan oo uu kii kaleynayo uu joogayo hadduu muuse kasoo gooday inuu ninkaa xilka ka qaado wallaahi iyo billaahi talaahi saacad aysan ku qaadaneyn arrinkaasna sidaa weeye marka waa ku dheeraada ayla tahay bahashana noo soo gagaabiya dadkana suu hadalkaninkaa king of odolna markuu maayka qaato waxaan rajeynaynaa inuu bal mowqifka noocadee ree odolow
محاد ربتين ما صد بورسي وأنا اللي جسنا سومال لا أنت مدي دندينو محاد ربتين أنا قبت قبت حق أول هذا إن أتقاطعان إذا ماشي حق ضرع كجر تيسا شيء جسنا مسوي حاد ربتان أول استيت أوف سومالي أتربتان حدات سومال لا ربتين ما سومالي أنا كلا جرتان بعد ربتان وهجيز بعد كتير سومالي أنا كقولان مثل سومالي جعل بعدين هاي ودت سومالي أتينو سومالي ده أقوله سومالي أنا كسي متهاتان ربتو بل سؤال هذا إذن كورالي أها مركا قادتان ماجد اللي دين هركينا نوغي جوابه وحادة بتين نوشيك بولاد بسيلة يا بولاد ميك ماتشيريس نينكن شان الاتكا وقحي كتن بيهو تغيا نينكي علنا هابا لسكرب بالكوصو عان قولا لحسو قلت كينجي وبالكوصو ناشان نينكن واتغيا يا علنا يوي ماشوكو هاينا يا شرعي بها تشيرا كراس بو هايستا كم بو هايستا واحس الوايد اللهم بالكوصو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا وحويان محمد أبيب هدي شني لباتن كأوتدي يا هدي كلابا أنا أقول لما تلي يا رفعتي اللهم صل على محمد وحويان وكلا إنه هذه كم تلي وان أغنى هاي تينجي وكسر لكن محمد أبيب محمد أبيب وحويان على تيسجعنا حكومة تيسجعنا مملة لنعي عن وقع ويرادو وقع عينا هدو أوضى الاستيد بار وقع عينا ويرادو انت صوع شدر وقلب الدن الكبيري هذا نوع وضعنا موقتا مركز وحويان على تيسجعنا بدو فرنا تيسجعنا بتلا مركز وحويان على تيسجعنا بتلا سوكم السمالي لهم بكوكم تلامسة أو قاب كيف كوكم تلا ما يعرف السمال لا بلوكم تلا يا سومال لا بلوكم تلا على كاكو صار حكى ترجمة يا مركي على كاكو صار مركا عدي عدي ما ركتي إذا يسا على كاكو صار وعلى كيدي وانا شعلا صح صح سومال لا كسوك وانا شعلا هاي صح كسوما ركتي اسكش شغلت وضو وقتي نيو كينجي ولا سومالي متقارنة تعالي النعيب يو ما يصير اللي جموع ودين وحلاه محمد أبي بوح اللي كان يا موشين هدينا اللي قال محي كله تيم واحد تعالى هدينا اللي قال سيرتشو وش بلاين حاله كرشة قوم فكرة هذا بالهذا الحين كادو عديل حديل الحين كما رتينا اللي قال هذا متشعلي أو أنا كنا متلايا ما قرتي متشعلي اللي قال هذا الحين كهديس اللي قال هذا وقاعد مصبي عيش الصقو أدري سلام يا دمتو حرشيني اللي مغليه تدوت واحد كوساب ستة هاي سيدا موضوع عن وط هلا محمد أبيب تاني محمد أبيب ستة قطبان كورن يلا هل قطبنا أنا وسوكو بيا أفتى مري ليسيي هرت محمد أبيب وحوي حلبان سومالي لنا وأنا حلبان سومالي لندرا أدري لوسو أديرة لو جودي دشوك تدا أي كل قاتك دقايق هذا البطيء وحوي وحوجوا إنك بدن تطبات الحلبان أو ديارة إن بريان سيدا ورقة الله صوص عارك وعد وحيل كل جح يوكرا تو تيد لو ميلود لبيستيت مدرنا برلمان كفديا وإن لو ميلود شري الله ما تبلا جح يوكرا أنا كوا ميل جمع يوكرا الدوت هذا وحاجة وحاجة هذا يعني سيدا وحاجة ورقة تكو خرمان كتسي ما يبغى بلا جح يوكرا 25 ماي لقي ما حيوين كرا واحد لقي حيوين كرا إنك بدن لبي كنت المدرب سيدا ورقتك قرر قلها بدن قدرك سيارته تبرع فرق دي سلبات محاكو قرر إنت عود الدين بيجي قلها حبنا ياش قلها لوسي يدي حريته جود أكيد قاعد كران لبا لبا
ميلود مركا لو قيبيو اي مخا هيداي غولها او صدح قاب مركا لو قيبين لو ميلود كا قادي كران هورتا تاسو قلبكا مخدا بيبن اي كبدان 70 حليبان باو ديارا ان غفكا اي قلدكا لو كعاي اوغي هيليا بارلمانكا موسى بيخيره حدو سمي كرو انو خيلكا حيبو وخ كسمي ان بخير جبيو maalintii ururada iyo doorashada iyo xeerarkii hore ayuu yaaqay wax ka sameyn lahaa marka meesha baarlamaanka waa laga wad badan yahay guurtida waa laga wad badan yahay waxba kuma sameyn karo maxamed abiib maxamed abiibna tan wuxuu ka qaaday sumcad iyo karaamo iyo xiniyo waxa tolkiin uu yiliyeen waa ni Soomaalandra nacabka Soomaaliyo dadka Soomaali qarnimada ka soo jeedan wuxuu tusay inuu Soomaalandra yahay laakiin xaqiiqsi iyo xuquuqda muwaadiniintiisa ay leeyihiin uu doodiyo taan anagu dhab ku taageersan taasina waa qodobka qodobka labaad new mission egg waxa weeye hadii la iska falaqeyo waxaan aanay dadku aqoon lahayn oo ay ka doodi kareen oo maxay haydeey aanay garanayn xikmadda ku dhex jirta way ku daalayaan marka aan wax leeyin ka ina abiib aanu Hargeysa jooga ninka ina abiib waa loo diyaar baa leeyahay indhaha caalamka iyo indhaha cadawga Soomaaliland waxa la tusay in abiib inuu yahay Soomaaliland shacabka awdan lama talo shacabka awdan ku taageersan yihiin ni Soomaaliland yahay maalintii weyn warkiis uu cadeeyay xuraa Soomaaliland ha noolaato laakiin siga muusis hayaan ee Soomaaliland isma hayaan marka waxa ku soo gabagabeyn laha war ninka baarlamaanka iyo xilbanaanta Soomaaliland baa u diyaar cidna kama qaadi karto muuse awood uma laha sharciyeed inuu ku sameeyo in maxamed abiib baarlamaanka wax u yeelo uga geysto baarlamaanka waxa wala gaawd badan yahay muuse muuse wax ku sameeyay kun iyo koob xeer baarlamaniye oo muuse lidig u ahaa kuwaas wax ka qaban kar laha in maadari la baa war kala daawataare ta hadii Soomaaliland nacay u jiro oo la rabo in la isku habib daqala ma haysto afkiisu ka cadeeyay wuxuu maanta ka qabay $1000 demay daqala ma looma baxraa ay ku baxay waa su'aalaha inay iga jawaabto barra maxamed abi mikrofoon buu qaatay wuxuu yiri anigu daqala ma haysto maanta $1000 akoonkayga kuma jirto wuxuu yiri gaari mali aan ku socdo taariikh ah waxa uu kaalaysaa wixii shakhsiyar bareef demay murga daa iga jawaabti demay murga iga jawaabti waxa tiri muusays hayaan ee Soomaaliland waxa tiri muuso maxkumo hadalada malaawada Soomaal Muuse madaxweyne ka ah isaga xukuma dhaqalada isaga haysta marmalkan maxaa dambe isuga dambeeyay ma Muuse xukuma Muuse madaxweynuhu yahay eeg laakiin eeg waxa aad isku marku lagu yimaado waxa leedahay hadalka wad bedeshay ma waxa dood qabanaysi sidoo kale ku yimaado ka arki duwan hadalka bedelay ka fiyo hadalka suuq hadalka suuq ka fiyo ana ku wadiin ninka ma yaaniga hadalka isii halan ma aan isku jecel moqtay deg suuq darushay waxa tiri sidix madxilaan baa diyaar ah maniman ku dollar haysan baawur haysan siyaasi gar taaga haysan cid taageerta haysan xilbanaadan lacag bay ku shaqeeyaan mani toos muuse isaga dalkii haysta huus balaayn maxaad ku toosaysaa waa la erayaa baad tiri inta xilbanaad buu hayda inta aad ka tasni sisiri dad ma noqonaysa waa dad raqiisa marka waa ku salaamaya darwiisha ku dhow eeg aad ma kaga jawaabtay inaad arway hal minit ah sida okay hal minit weeyo raali oo maasatay horta inaad waxan ku sheegayaa eeg anuu waxan ku muuse dalka uu xukuma waa sax ah madaxweyne laakiin waxa la isku hayaa golaha baarlamaanka sida dowlad garanaysa haddii dalka Soomaaliyeed golayaasha baarlamaanka mucaaradii maxafad ugu qaybsi waa luu kala wadbata muuse golaha baarlamaanka waa laga wadbadeeyay umadduna way ogtahay umada Soomaaliland ogtay xilibanada aqlimiida shacabka dhinaca mucaaradka u janjeeda marka in abiib isaga waxa wata xilibanada ururka ka iyo xilibanada xisbiga wadani iyo xilibanada mucaaradka iyo qaar muhaafidaba iyagoo ilaalinaya gifka lagu la kacay sida ku qoran warqadana warqadan ku akhri kara waana ku diri kara warqadu waa mahadsan tahay inaad taafiyo marka ay aradu hadalka bedelin muujada mowduuca waxa weeye uu ma aanu laga qaadayo indhaha goshana u tiriyo banooga aniga hadii laga qaado waxa ku sheegaya inaan waxa Soomaaliland aan jir laakiin adigu waxa mowduuca aan jir laakiin aan isuu imaanayna jimcaha jimcayn isuu imaanayna waxa salaama marka marka bartir ka saarad meereysan saade ah ay u jeedinaa inuu fashilisa baa ilaa qof sax ku tiri waa kaas waa maasanta darwishay siinta ayaa ah horta waa salaamaya UK adiga asxaabtaadaba dood waxa fiican in ma aragtay in la is dhigisto qof leh waqtigiisa qaato soo dhigo wax si wax la isaga fahmo qodob u yeelato xuduudna inay yeelataa wanaagsan intaas way iga sixid kidigiin waa maasantihiin
waxaan soo noqonayaa mowduuca. Mowduucu waxa weeye maxamed abiib budaaran yahay iyo xilka qaadistiisa. Horta maxamed abiib waa nin Soomaalilandar dhaba weeye, Soomaalilandar dhaba weeye, kow number one. Maxamed abiib isagu waa Soomaalilandar laakiin waa shaqsi gobolka Awdal, iyo maxamed abiibna waa kala labo. Gobolka Awdal qadiyadan meel cad bay ka taagan yihiin, way og yihiin Soomaaliland wax dan inaanay ugu jirin, wax uga soo naasacadna aanay jirin, dantooyna una wadin. Wixii laga filayey maxamed abiib iyo wuxuu gobolka Awdal la tegeyna laba waxay kala noqdeen, cirka iyo dhulkaasi isku jirsadeen. Dadka reer Awdal waxay kusoo dhaweeyeen inuu nigooda biirsan yahay, gobolkan u dhashay, la soo dulmiyey, inay u hiiliyaan bay soo istaageen. Laakiin wixii kala kulmay baa wuxuu ahaa Soomaaliland ha noolaato, Muuse ha dhaco, waa dadka gobolka qaban iyaga soo dhex galay oo aan qaban dadka gobolkaas. Marka maxamed abiib in badan hadalkiisu waa saameyn uu lahaa waa la dhageysanayaa, laakiin wixii maanta ka dambeeya waa meyti, waa la aasayaa, waxa la hadlay waa meyti, weliba la quraamin weeyaan, waa qabri faatixaal. Wixii hadda ka dambeeya gobolka Awdal dhageysan maayo. Sababta loo dhageysanayo waxa weeye isaga iska jexjexay xilkii, isagoo laga baxay wiinbu iska jexjexay, wuxuu yidhi Soomaaliland ha noolaato, Soomaaliland dariin dhabaynu nahay, Soomaaliland inaga iskale. Dadkaasina waxay iska leeyihiin meeshu ma yaalaan, waayo meeshu ku dulman yihiin. Dembiyadii hore uu gobolka ka galayna waxaa ka mid ahaa oo dadku kaga nafsadaceen Cali Xaamid Jibriil, Cali Xaamid Jibriil oo ah gudoomiye ku-xigeenka maxay talay golaha wakiilada ee labaad, ayuu oo u tartamaya booska gudoomiye Faratoon ayuu dabamariyey oo inaadeerkii Laxmiya ah. Waa godob siyaasadeed uu ka galay gobolka Awdal, halkaas ma taqaana. Godobta labaad uu ka galay waxay ahayd xisbigii Samatar oo la joojiyey UK oo la laan ka dhex galay soo dhigay inaan mudka hayna dhex gali maxay dadka tabay inaan dhex shoodo waa soo qabow way wii soo qabsan waynu ha dabli wax soo qabso inaad raalaha uma yeeto fiyaan dhigay tikriin miya garad raalaha garad ma adigii ba garad xaal qaado inaad yar waa mahadsantahay walba qof ma soo qaban karaa shaashada garaac bal dadku ku dhaganayay bal kale dega bal garadkii gacan xaq taraayaga dhacday garad raalaha garadkiigii way ninka soo nin goba ku soo sawiri waa ka dhex galay ha ana soo qabtay bal laakiin qadka asaga qadka ka halisan yahay ha marka waxaan leeyahay wuxuu godobta labaad uu ka galay marka ta gudoomiyihii Cali Xaamid Jibriil laga yimaado dabe mariyey. Godobta labaad uu gobolka Awdal ka galay waxay ahayd xisbigii Samatar barfisoorka oo laga casilay xilkii oo la jexjexay buuna kaba hadlino sooba hadal qaadino markaasu ina xaashi baan salaamayaa, ina xaashi baan salaamayaa. Ina xaashiya yiri salaan miraha Samatar baan salaamaya xisbigiisi baan u baahna meesha ma ina xaashi baa lagu salaamayay ma maxa weyaan ma salaamihii iyo tahniyadihii iyo BBC-da maxay tahay ina xaashi baan salaamaya. Ina xaashi ma gobolka Awdal buu dhashay, xaguu dhashay gobolka Togdheer buu miyaanu kasoo jeedin, ma nin maxay tahay gobolka Togdheer kasoo jeeda ahayn mise salaag maaqa meelahaas kasoo jeeda. Sababtu u salaamaya maxay tahay mu salaamayna Samatar maxaa khaldan halkaanu godob siyaasadeed buu gobolka Awdal ka galay. Abiib Abiib Niko wuxuu niikinayaa waa xaashi iyo ciro, afkuda biirsayna kuma hadlayo, xisbi mana matalo total imiita gobolka Awdal, waayo wuu duutiyey. Waxa uu ku naaxayo gafanaha ku noqdayna waa xaqa gobolka Awdal iyo dulmiga loo geysanayo buu ka macaashaa dareenka dadku ka ganacsadaa. Taas waa qodobada cadcad ee hor yaalla oo indhaha la iska tiri karin, umana hiilin karaan dadka Awdal sababtoo ah dantooda ma wado. Danta uu wadaa waa danta ciro iyo xaashi iyo xisbiyada mucaaradka ah, ayagana wax dan ugu jirta ma jirto. Xisbiyadii waa laga reebay oo ururkoodii barfisoorkoodii dhammaa ee ummadda Soomaaliyeed iyo Afrikaba saameynta ku lahaa ayaa hortooda lagu gowracay, kamana u hadlin. Waxa uu soo wadaa in Abiib maxay tahay marka Abiib ooyay reer Boore iyo reer Awdal isteed wax alaale wuxuu u hayaa midna ma jirto, irbaduna ma gelin karo. Waa mikrofoon in xaashi ciro ku shaqaystaan oo iska hormariyaan oo yiraahdaan meelaha bood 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 gafanahaasi wax alaale wuxuu tarayo gobolka Awdal ma jirto. Taas waa qodob. Waxaan u soo noqonayaa hadda ma dulmi baa lagu haystaa mise laguma haysto, may xaq baa lagu haystaa Muuse Biir.